Raisul Wasaare Abiya Ahmed ayaa sheegay dagaalka Tigray inuu galay wajigiisii saddexaad ee u dambeeyay ciidamadiisuna ay wadaan dagaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimadda deegaanka Tigray ee Maqala waana Abiya sheegay ciidamadiisu inuu ku amray dagaalka inay u galaan si taxadar leh ayna qaadaan wax kasta oo ay ku yareyn karaan qasaaraha dagaalka ka soo gaari kara shacabka rayidka ah ee magaalada Maqala ku nool jabhada xoreynta shacabka Tigray ee TPLF oo gacanta ku haya magaalada Maqala waxay sheegeen inay dagaalka sii wadayaan oo ay marnaba ciidamada ABIYA soo dhiibeen qaramada midoobana waxay ka digtay suurtagalnimada dambiyada dagaal inay ka dhacaan magaalada Maqala inta uu dagaalka halkaasii ka socdo madaxa xuquuqda aadanaha qaramada midoobay Michel Bachelet oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay dadka magaalada ku nool in ay soo wajahday qatar aad u weyn runtii waa mid laga argagaxo xaaladda halista ee ay ku jiraan shacabka Tigray gaar ahaan dadka rayidka ee ku xayiran magaalada Maqala ayay tiri waxaana intaasii ku dartay suurtagalnimada inay dhacaan xadgudubyo halisa oo ka hor imaanaya sharciyada xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah hadalkan ABIYA ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu dhamaaday saddexdii maalmood ee ay dowladda u qabatay xoogaga TPLF in ay si nabad ah isugu soo dhiibaan dowladda federaaliga ee dalkaasi Itoobiya taa beddelkeedana uu bilowday weeraradii lagu ballansanaa ee ay dowladda hore u shaacisay inay ku qaadi doonto magaalada Maqala ee xarunta uu maamulka Tigray boqolaal qof ayaa lagu soo warramaya inay dagaalka 4 toddobaad ka socda deegaanka Tigray ay ku dhinteen kumanaan kalena ay ka qaxeen guryahooda xilli ciidamada Itoobiya ay qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigray oo ay TPLF maamulayeen xaqiijinta sheegashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aad u adag maadaama ay xaddidan yihiin wararka la heli karo xilli taleefannada iyo internetka deegaankaasi ay yihiin kuwa gabi ahaanba go'an saddex ergo oo ka socda midowga Afrika oo loo soo xil saaray in ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda Tigray gaari caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa maalmada shalay saddexdan mas'uul ayaa kala madaxweynihii hore ee Mozambique hoggaamiyihii hore ee Liberia iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika balse ergadan saddexda ah looma ogolaan in ay safar ku tagaan deegaanka Tigray dhanka kale wasiirka tirsan dowladda Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka ka socda caasimadda Tigray ee Maqala inuusan noqon doonin dambiyo dagaal oo laga geysto halkaasi Bikila Huriza waxa uu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysan doono oo keliya hoggaamiyeyaasha TPLF ee uu ku sheegay inay galeen khiyaano qaran si loo soo gabagabeeyo howlgalka military. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu sheegay in military ay isku dayi doonaan sidii shacabka ku nool Maqala looga ilaalin lahaa wax dhibaato ah. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay guryahooda joogaan. Shalay ayay ahayd markii Abiy Ahmed uu sheegay in la galiyo wajigii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka ah maamulka Tigray ilaa hadda lama xaqiijin karo in howlgalka uu markaa miro dhalay oo ay natiijadii ay ka doonayeen ay ka gaareen iyo in kale xilli deegaankaasi isgaarsiintu soo ay gabi ahaanba go'an tahay. Qaramada midoobay waxay ka digtay in weerar lagu qaado Maqala ay horseedi doonto in waxyeelleen loo geysto dadka rayidka isla markaana ay dhici karto suurtagalnimada ah in la geysto tacadiyo halis ah oo ka dhana xeerarka caalamiga ah. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Itoobiya Ahmed Shide oo wareysi siiyay telefishinka France 24 ayaa wacad ku maray in 7 toddobaad wax ka yar lagu soo afmeeri doono howlgalka military ee ku wajahan magaalada Maqala ee xarunta gobolka Tigray. Ahmed Shide waxa uu sheegay in howlgalka uu yahay mid sharci ah waxaana uu ku andacooday in ujeedku uu yahay in shacabka Tigray laga badbaadiyo jabhada TPLF oo uu ku eedeeyay inay geysteen gabood fallo kala duwan oo ay u geysteen dadka shacabka ee Itoobiya guud ahaan.